waxaan u sheegayaa dhalinyaradii heer oktoobar ee ahayd asarkii burce ee dharabka ahayd miyay way wada taariif cidina kama joogto anigi iyo laba kalaa ka joognay caga yariya maxaa faraxa oo kanisna meeshan wuu nagaalaysa dabadii wuxuu ka shaqeeyee ayaa ka joognay waa raggii tahriimeyntay ragga markay soo degaan rag baa laa jeedaga sooliyada siiya oo qaabila oo soo dhaweeya ku farxaan ragtidooda rakaan naxayo aad mudad inay gebigooda u matalisida ka habaysan jireen oo naxsan baa noo yimaada oo aanaa xitaa sooliyadii ka hayd or waxaan u leenahay nagu soo degina nacalaacaydaasigoa nagu soo degina hadday baan ragga sooliyada siinay or waxa naxdeena baad siinay berigii orrad saa waa dhaaltina markii raggooda joogay laakiin iminka dadkanu anama jiidin waa laydi badashay waxaa nagu soo degina oo iska jooganiyo meeshiinaas ma kanisadina kaa maxaabsadaniyo oo kii soo degaa uu kaa cararayo qolbaa lagu xidhanaya waxa qolanaya anigoo baktiya suulibaa qodaya hooyada baa halkana ku gubsadaan kaxaynaya waa ruuxaa ka baxnaya oo ragga qaadka u qaabongan caari oo caarifoos waxaan maxaa aasasaya markaanu soo shaxaa tagnay labada majooda aanu sidinay ama ada naga xaray ka waranay aan la yaabnayba caruuxa maxaa agagasaa kaasaaba nagu darnaaba.